kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xilliyadan aanu toos idin kaga soo gudbino studio aanu ku leenahay magaalada London daawadayaal barnaamijkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa gabi ahaantiisaba doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka oo dad badan ay la yaab ku noqotay natiijada ka soo baxday markii uu ku guuleystay Donald Trump oo looga bartay hadallo aad adag oo qallafsan inuu mar walba u isticmaalo dadka muslimiinta khaasatan inuu bartilmaameedsado dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi Mareykanka iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay iyadoo Hillary Clinton ay u hambalyeysay Donald Trump hadaba arintaa ayaynu si weyn u faahfaahinaynaa barnaamijkeena waxa igala qayb qaadanaya qadka telefoonkana ku jira Engineer Ahmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee falanqeeya arrimaha caalamka sidoo kale istuudiyaha waxaa ila fadhiya saxufiga Cabdullaahi Xuseen Maariya oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV oo isagu aad ula socday xalayto ilaa shalay sida ay doorashada u socotay daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waataay daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena arrimaha sida aanu markii horeba soo hadal qaadnay doorashadii uu ku guuleystay Donald Trump ee Engineer Abtidoon may maqlaysaa hello si fiican laga si fiican ku maqlaa waataay Engineer waxaad nooga war ku maqlaa laga si fiican ku maqlaa waataay sideed u aragtaa natiijada doorashada salaamaya marka hore dhadaara adiga iyo kooxda mataqaana Kalsan TV marka labaadna waa idin mahadcelinaya doorashada saacadaad ii weydiisay doorasho aad iyo aad u cajaayib badan baa ka dhacday Mareykanka waxaa dadku saadaalinayay saxaafadda adduunka dhan ay saadaalinayay baryahaba in ay Hillary Clinton kusoo bixi doonto balse arrintii waxay islaba rogtay kadib markii ugu horreytiiba doorashada markii ugu horreysaba uu mataqaana Donald Trump uu la wareegay magaalada Ohio isla markii wax yar kadibna gabadha la yiraahdo Hillary Clinton waxaa nafta ku soo celiyay oo ay heshay magaalada la yiraahdo California darbal labaad buu haddana ku dhuftay markii uu California helay isku soo wada duubo wuu xaaqay baa la dhihi karaa Donald Trump wuxuuna beeneeyey dadkii aqoonta u lahaa doorashay ka sheegeen oo dhan buu beeneeyey adduunyadii oo dhanna afkiibaa juuqda gabay dhadaaro waa tahay laakiin dad badan waxay isweydiinayaan nin aan weligii xafiis dowladeed ka shaqaynin oo shaqo dowladeed aan qaban in dadka Mareykanka ay u doortaan in uu qabto jagada ugu sarreysa xafiis dowladeed dowlad Mareykanka oo kale oo lagu tilmaamo adduunyada oo dhan inay hoggaamiso taa dadka sidee u arkaan runtii Donald Trump horta sidiisaba isaga doorashadiisa kambeynkiisu wuxuu ku saabsanaa hal eray oo anigu aan marka hore u bixiyay eray maran oo ah make America great again hadalkaas anigu kale iyo dad badan waxay u arkeen maadaama Mareykanka aqalkii cad ay maartay qoys madow fadhiyaan inuu dadka cadaanka ku beer la hawsaday oo uu yiri wadankiiba nala ka qaad hadday noqon lahayd mexicaanka hadday noqon lahayd madowgii si waa soo u socdeen xataa white house kibeer ka soo dhex toosayaan arrintaas weeye arrinta oo dad cadaanka oo ay ku doorteen dhala oo ku qabsatay Donald Trump haddaa kaaga warramo wax yar aan daawadayaasha uga warramo ma aha nin siyaasiya waa nin maal qabeena wuxuu ka mid yahay 150 qof ee ugu tijaarada badan waddanka Mareykanka waa nin asalkiisu jarmalka ka soo jeedo mataqaana haddii ilaahay da kale waa nin caana nin maaha nin la aqoon maaha waa nin aad caanuga ah saxafada t v buu lahaan jiray dadka t v-yada ka hadla weeye marka celebratiska hore ugu jiray laakiin waxaana rumowday ereygii ahaa shacabka reer america inay yihiin ido hadda iska dabagala ma kushay arkaan waxay dabagaleenna Donald Trump oo aan wax siyaasada taa waxaa ka daran oo rabaa nadaaro inaad daawadayaasha la qaybsado adduunyadii oo dhani waa afkiibaa juuqdaga way hadli kari waayeen waxaan mar dhowo tafiirsanayay waddanka jarmalka oo ah waddanka ugu dhaqaalaha weyn ee yurub Mareykanka
aad ugu xiran afka maana filaneynin maana u maleeyneynin wali waa ruuysan kari la yihiin sida aan ma taqaana saxaafada jabalka saaka ka akhrinaya anigu waxa kale oo jirta waxa aad ugu farxay doorashada Donald Trump oo saaka aad hadalada ka dhadhaminaysa waa beesha criminalka Nikola Putin wuxuu u hambalyeeyay weyn buu soo diray qodob dheer buu jeediyay wuxuu ka hadlay dhibaatada ka dhaxaysa Ruushka iyo Mareykanka wuxuuna baarad ku jirto in Mareykanku hadda wixii ka dambeeyay awoodda Ruushka uu aqoonsadaan waa tahay marka Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo laga baqayo dadka Mareykankana ay hadal hayaan kuwa isaga ka soo horjeeda siyaasad ahaan in dhibaato hor leh Mareykanka uu gelin doono qore ammaankiisa furan yahayna uu ku hoggaamin doono arrintan maxaa loola jeedaa walaalow horta waa su'aal aad iyo aad u fiican Donald Trump markiisii horeba doodiisa waxa ku jirtay oo aad ugu dooday inuu wadamada NATO uu fargelin doono inuu ku qasbi doono inay mataqaana la baxaan qarashka Mareykanka faraha badan uu ku bixiyo NATO inay qaybtooda la baxaan NATO aad bay ugu naxsantahay arrintaas waxa kale oo jirta inuu mataqaana Donald Trump aad uga hadlay aye halo injineer waa ku maqlayna aye Donald Trumpna amniga adduunka ma hagaajin doonaan isleeyahay kulli waana walwalkaas walwalka ay dadku qabaan waxa kale walwal badan laga qabaa dadkii reer America dad fara badan oo baraardilaacsan ayaa waxay ku sii socdaan xagga iyo Canada sidaan warar ku maqlay xataa websiteka immigrationka ee Canada saakay uu crash garoobay marka arrimuhu iska soo daba dhacaya waa fara badan yihiin dadaare waa tahay arrinta ka waran Soomaalida cabsi weyn bay qabaan baa la leeyahay ku nool waddanka Mareykanka dhowr jeer oo uu hadlayna Soomaalida si gaar ah ayuu bartilmaameed uga dhiganayay ninkan guuleystay muxuu ku samayn karaa Soomaalida waa runta hadalkaas waxaa jirtay khudbadda uu saddexaad ka akhriyay Minnesota ayaa waxay ahayd inuu yiri reer Minnesota masiiba ayay soo hoyatay waan ogahay qaxooti masiiba ah oo balaayo ah oo Soomaaliya ka yimid baa laydinku soo fasaxay haddana kuwa Syria ay ku soo socdaa arrintaasu kambeynkiisa ku jirtay cabsida ay ka qabi karaan Donald Trump waxay tahay horta ugu horeysaba inuu mataqaana waddanka Soomaaliya uusan wax badan ka qaban midda kale inuu isku dayo dadka Soomaalida sharci doonka inuu celiyo oo uu ku qasbo xukuumadda hadda taagta darana xabal ka jirta inuu ku qasbo in mataqaana ay dadka qaataan waxuu kaloo ballan qaada dadka xabsiyada ku jira cid kastaba waddanka ay ka yimaada asalkooda inuu qasab ku celin doono deportation buu bilaabi doonaa marka kulle arrintaaba arrimahaas arrimo Soomaalida u fiican maaha Soomaalida oo aan dowlad caaqibo lahayn caaqibad leh aan lahayn maanta waqtiga xaadirka la joogo Soomaalida oo dhibaatooyin gobolka geeska Afrika ay aad iyo aad uga haysato Soomaalida oo ku baabaasan adduunyada areeraheeda marka arrintaas waxay noqon kaliyana maaha wadamada adduunka oo dhan ayaa qalqal saaka waxaa jira sa la socotaanba waxaan rabaa inaan idinla wadaago in dhaqaalihii oo dollarkii dhulka ku dhacay waa ku maqlayaa marka arrinta Shiinaha ka waran jaraa'id badan baa qoraya Shiinaha laftirkoodu halkan waxay leeyihiin ninkan nin hore idinkugu hanjabay weeye heshiisadii dowladdii Obama ay la galeen oo dhan inuu meesha ka saaray ayuu sheegay Shiinuhu marka iyagu soo dhaweyn wanaagsan muusan kala kulmin baa la leeyahay maadaama China hadda ay tahay dowlad weyn oo dhaqaalena leh waxaa jirta dadaarow saakay dalka China uu ka hadlaa arrintaas warbixin ay wasaaradda arrimaha dowladda China saakay soo saartay waxay u sheegeen maadaama ay yihiin dalka labaad adduunka ugu dhaqaale weyn Mareykanka oo dalka koowaad yahay inay muhiim tahay in isfaham la sameeyo inuu heshiiskii Obama la galay uu burburin doono waxaa kaloo ballan qaaday wax alla wixii heshiis ahaa ee Obama garo dhayn la baabiin doono
wuxuu ballan qaaday inuu mataqaanaa Obamacare baabi'in doono adduunyada oo dhanna walwalna wuu jiraa, waddanka gudaha Maraykanka walwalku waa jiraa, waxaase ugu sii walwal badan dadka xulufada la ahaa Shiinaha. Markaad ka tagto dadka ugu walwalka badan maanta oo siyaasadda Maraykanka aad iyo aad uga caloosha xunay waxa weeye waa waddamadii xulufada la ahaa. Waxaa la leeyahay Brexitkii labaad weeye ee reer Yurub markoodii horeba dhafooraday haysteen bixitaanka Ingiriiska uu ka baxay ayay dhafoorada la haysteen, dhibaatooyinkii ku haysay waxaa taa kusoo la kulantay maanta asxaabta siyaasadda laga aqoon nin wax ka imaan doonaa inay ogeen horena u dhaartay ogaayeen dhaarta u dhaartay inuu meeshii White House-ka uu ku wareegayo. Waa tahay sida warbaahinta ay tabinayeen, Hillary Clinton way u hambalyeysay Donald Trump, laakiin warbaahintu waxay sii raacinayaan haddii Hillary guulaysan lahayd Donald Trump hambalyada sida Hillary ay ugu degdegtay muusan u hambalyeeyeen. Hore ayuu dhowr jeer ugu hanjabay dadka qaar baa leh Maraykanka dadka dhaqaalaha leh ayaa u badnaa dadka u codeeyay Trump si waddanka ay khalkhal uga ilaaliyaan, maadaama uu ku hanjabay in haddii doorashada looga adkaado taageerayaashiisu ay fidno iyo susoo bax sameeyaan. Taa ma kuu muuqataa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan waa hadda ka horna waa naga sheegnay Donald Trump haddaan la dooran lahayn ma u aqbaleen doorashada, qalaaso siyaasadeedna wuu gelin lahaa, mana u hambalyeen sidaa ay Hillary kale wanaagsanays Hillary Clinton was. Laakiin mid baan rabaa inaan halkaan ku daro, Donald Trump khudbad buu jeediyay markii uu ogaa aad iyo aad bay uga duwanay kugoodhowey ka duwanayd wuu ammaanay haweenayda Clinton, wuxuu ku ammaanay shaqadii ay waddanka Maraykan usoo qabatay adduunyadana baaq. Waa tahay engineer Abdullo, waa tahay, waa ku maqlaa engineer. Aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qaybihiisi hore aad noogala qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa studio ay la fadhiya Cabdulaahi Xuseen Maariya oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV, si aadna ula socday doorashada Maraykanka iyo sida ay u dhacday. Maariya, soo dhowow. Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdulqaadir Cashar Nadaara. Waa tahay, waa mahadsan tahay Maariya. Shalay ilaa xalay hawsha waad ku mashquulsanayd. Waxyaabaha sida gaarka aad u fiirinaysay maxaa ka mid ah? Waxyaabaha sida gaarka aan u fiirinayo Nadaara wax ka mid ah, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa timir laf baa ku jirta. Haye, saddex cisho ka hor doorashada oo aan dhicin, aan la gaarin maalintii 8 ahayd ee shalay, ayay FBI-da iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay yiraahdeen Hillary Clinton waxaanu ku haynaa baaris cusub. Maalin markii ay ka dhiman tahay oo la joogo maalintii Isniinta ama Axadana 24 saac ama 48 hour kale ay ka dhiman tahay, waxay idhaahdeen waa ka noqonayo baaristii, wax dambi kuma hayno. Markaa waxaad yara aragtaa dadka cad ee waddanka macnaha iyaga qudhoodu waa immigrants America, ninka dhaladka ahi waa red indianka, kan madow hispanicska, soomaaliga, hindiga, carabku, jarmalka oo uu ka yimid asalkiisu, ninkan Donald Trump ee ku guuleystay, Obama kimiya ka yimid, idil ahaantood waa immigrants. Ninka meesha loogu tagay ee waddanka iska leh waa dadkii la oran jiray calibaysteen afka soomaaliga ama red americans afka qalaad. Marka waxaa jirtay sida hadda injineerkii adigu aad isla garateen, dadka Maraykanka horta oo intooda badan iyagu aan indha ku garaadla ahayn ee dhe ku garaadla waxay maqlaan iska dabayaa sida idaha anoo wada cayn. In fact Soomaali badan, madow badan, cadaan badan oo actress iyo kuwa heesa oo madowga iyo Soomaali badan, dad badan baa maryaxaytay oo lahaa Obama joojinayna waxay noqdeen hal bacad lagu lisay. Waayo horta wax waliba maaha adigu sida aad doontay, waa sida rabbiga caalamiinta ay doono. Waxa samada ka qorana ciidima celin karto mashriq ilaa iyo maqrib hadda isu timaado, maxaad dooni kartaa wax rabbiga caalamiinta doono. Laakiin injineerka waxaa maqlaysay wuxuu lahaa ninkan hore wuxuu ugu hanjabay dhammaan heshiisyadii iyo wixii uu sameeyey Obama inuu baabi'inayo Obama Care. Waa taqaanaa waxa uu ahaa waddanka Maraykanka ka dhan qabsaday, waxaasoo dhan waa baabi'inayaa. Marka dee ma u malaynaysaa khatar hor leh inuu Maraykanka gelin karo ninkan? Horta hal mid lagama yaabo inuu sameeyo, arrin laga yaabo inay kacdoon ku samayso oo dadka Maraykanku iyaga dhexdooda states ay shicibku kacaan
أما أنت دتك عاف ما ضر كل عضو كله دتك أي جد تكون الإنسان تلا دوين وبرنامج كي سقو أم برنامج وديار حين برنامج كي أرتب مشك سعر مايو وأنا كان لا تليال بلي وأنا نين كان عصداء لكن وح أوساك إسلام مركي بمر مر الله لي مركو أقعدي إنه أتكادي ويري وحنا هم مدحوينها عيد والبا شلا مو الله هم مدحوينها عيد والبانها شلا يروح الله وحنا هم مدحوينها to make America great زال صوته America to make great مرة بعد أو حويان محل هاي تي هسبانا كيسك سومالي ذا نيجيريان اسكا ايتوبيان اسكا لاتينكا ودي هسبانكس الاسكوير هذا عرب ايشيان هندي باكستاني كلي دادك مسلمين تا ماينورات اسكا شالي مدحوين وموهين وانتان دورشادة لقلين لكن مركو اوغادي كورسيق انو حلي حير وحانو اهي مدحوين ادوالبا من صوت صدع شكور اما لبع شكور وكي كلها لبات ايدن كوابس توسو مالقا حوتيه أي إذن حرق سيء. واتي وأوصون غضون أريتا كندا يشكو يابلا أيات جرة داوضيال قدر حيسيس كدب وحنج الله إلى البرنامج كي نبانت قبي أنتي إنه كذا الله ينضر الشدة مريكا وكقول استي دونالد ترامب إن أن هالكيس كسي ودي دونه كسر دوا هذا قدر حيسيس كدب كدبنا واسكسي واسكسون غضون نادي الله ودي لكرالي نقول. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska dadweena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la galiyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaa inuu meeshaas ii yimaado هدبا دكتور علي معو أويس إيه تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حنونسانا يا إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارهان دالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لغود دوين يو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارهان ودنك جرمالكا إستاقو أسهل دونا هليست فيزيها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كا دكتور معو علي أويس كود ديارينا يانه دي أجوكتو قودها دالك Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaad adduunyo maashood raadisa macaalkeeda mar hadaan rad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye nolosha macna yeelan mayse ma huraan waa dadtaade maalmo ku nasan liido beach resort ruuxda ismahan kuma qorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhaxstaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo kamudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataanay is aroosi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeedii iyo laydiyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabeyn iyo jacayl minicsiga il qabad kale ka mayna daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo airpodka laga soo qaado laguguna celiyo intaad joogtina lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha مدافعان ادوين با ماشا يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحقوك يالا مقالة من باس الراحة اي ودكا كيا حدا كابوك انجريسو انترنتكا او بكا لحر العوانة داكو مغدا
waatay daawadayaal mar kale waa isku soo noqod wanaagsan qaybihii dambe ee barnaamijkeena bandhigga oo maanta gabi ahaantii aynu ku eegayno doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka ee uu ku guuleystay Donald Trump ayaan barnaamijka ku faaqidayna waxa istuudiyo hayla fadhiya Cabdullaah Xuseen Maariya oo kamid ah wariyasha telefishinka Kalsan ee waatay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan dawladda Soomaaliya inay u hanbaliyeysay madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Hadliye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dawladdiisu ay la shaqeyn doonto madaxweynahaas ayna soo dhaweeyneyso wuxuuna sheegay Mareykanku inay dawladda Soomaaliya gacan ka siin jireen la dagaalanka argagixisada uuna rajaynayo in halka ay ka sii socon doonto tallaabadaasi wanaagsan ee ka dhaxaysay Soomaaliya iyo Mareykanka waatay Maariya ku soo laabto dawladda Soomaaliya waa iska caadi dawladaha kale adduunka hambalyada diraya ka mid tahay wax weyn ma ahan laakiin Trump maadaama uu muujiyey sida uu Soomaalida u naxib yahay saameyn ma ku yeelan kartaa Soomaalida dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa dartoto inaad maqashay ma qaanaysaa ka arurti hore gelinka hore markii Ingiriiska maxaa la yiraahdaa waagu u bari rabay waxa qarxay website-kii immigration-ka ama citizenship-ka ama deganaanshaha laga codsan jiray ama fiisaha laga dalban jiray in lagu dego Canada dadkii already qaxaya Soomaali oo kaliya maaha dhammaan waxa laalay wixii ethnic minorities ama ha noqdeen Latino, Hispanics, Blacks, Ethiopians, Eritreans, Sudan, Yemen, Pakistaniin, Hindi waxay noqotay nin walba nafsada nabi ummada ta kale waxaad aragtaa ninkani ma aha nin siyaasadda ku soo jiray wuxuu aha nin ganacsada waxa horta naxdinta ugu weyn ay ka jirtaa sida loogu aaminayo awoodda ah inuu asagu yeesho ama loo dhibo furaha nukliyarka lagu rido oo dadka qaar baa waxay leeyihiin waxba laga baqayaad xarbu saalis alcaalam dunida inuu dagaal saddexaad oo adduunka oo nukliyar uu ka dhasho laakiin waatan Putin uu hambalyeeyey waxyare muuda asagii Putin inay iswataan waa tii aad ogeyd markii doorashada socotay in sirdoonka ruushka lagu eedeeyey emailadii la jabsaday qolyihii Hillary Clinton doorashadeeda ololaheedii waday si markaa wixii warbixina loo siiyo isagana si cad buu u sheegay isagoo leh waxaan ku codsanayaa ruushka inay emailadaas ii soo xadaan haa laakiin mid ogsoon horta taariikhda aan ka soo hadalno labada xisbi dimuqraadiga iyo jamhuuriga waxa ilaa Ronald Reagan ka bilowno laba teeran buu ku guuleystay oo min 4 sano 8 sano tii ku xigtay waxa 4 sano ku guuleystay George Bush senior odagii dhalay weyna ayaa 4 sano ka bacdi Clinton ayaa qabsaday 8 sano haystay haddana waxa qabsaday Bush kiira junior Bush 8 sano haystay haddana waxa qabsaday Obama 8 sano haystay marka si Obama legacy meesha looga saaro nimanka cadcad ee maal qabeenka ah ama dadka aanu niraahno waxa weeyaan taxi drivers xagga dambe ka wadan siyaasadda Mareykanka waxay ka shaqeeyeen in Donald Trump meesha yimaado Donald Trump waxa garab siiyay ma aha kaliya dadka maxaa la yiraahdaa isir nacayb ku jiro ama islaamka nacayb ama madowga nacab ama carabta nacab ama none other race cadaanka keliya nacab waxaan cadaan ahayn nacab Donald Trump waxa garab siiyay FBI-da CIA-da sirdoonka ruushka oo KGB-da aad u taqaanay bal imaajin wataa hore kugu sheegay saddex isha ka hor ayadoo doorasho loo taagan yahay haddii hadda la raado ra-iisul wasaare Ingiriisku maalinta sabtida doorasho gelis dil baaris waanu ku wadnaa maxaad u malaynaysaa dadka codka siin lahaa waxaa la isleeyahay waa corrupted waata marka sababta ruushka ay gacanta u siinayaan Trump maxay ahayd ruushku waxay qaati ka taagnaayeen miya siyaasadii dimuqraadiga ee Obama 8 sano ayay fahmi waayeen taa kaliya maaha Obama iyo waxaan isku ficnay ninka la yiraahdo Donald Trump iyo NATO
لبضا الشيء يقدمك عجائب كبراني سنة تنحي غران دي سيوة دوك دوشي مي أفسد حيلاتك يدي بري أكسد كرو إنجريسكا ساكا وحانس لها جرائد دو إنجريسكا إيو تلفشينة دو إيو حقبصن دونا نيتشل فارج سو أداد كرنيس مومتا وهم إذ هذا شو إنجريسكا واحدة شوكة ور إسكناف محالي ري هذا دادك خلق نيتو جرماني إيو فراس إيو بلجم إيو هولاني إنجليزك أصلك هاي سيد بي إم بي ذي وخلاقي هو حجرك ربيل ها معنى كبحنا يوروب إنجليشن مرة بنو أجاني مرة بنو لها ما قراتي أيا ماشي أي أتع أي أهم بليين لهايين وصوفر يصل لهايين أي تي في إيو بي بي سي إيو سو ما قرر أرورتي شب وين ولا نحسين بوتين إيو أنو صنع ذو نكالي دونالد ترامب هدي دونالد ترامب سياسة دي سو أي ويقعي سو محل هذا نيتو عدو بوتين وحبر ده هاي عدو نيتو أنا ما أنا عدو نيتو عدو جاك عدو جيس وصاحبك هاي مش منس هدي نكن له هذا دونالد ترامب وعدو وياه نيتو نيتنا عدو وتهاي محل يا بوتين بوتين وصاحبك دونالد ترامب هلك معك هذا صباحي عدو جاك عدو جيس عدو جاك صباح وصاحبك بركا بوتين هم بليد وين أم الحين كت ما دروش أيوه ولي ما رج ما دخلين روسيا أو سيدا أو تاني التاريخ إلا برشنيف جون إف كندي لقاسو ده أنا ما يسوق قارن برشنيف يو جون إف كندي لكن وحكا الله معناه كروشيف يو جون إف كندي كيبان مثل كراسس كده عادي لكن همبليد جوين ده ما دخلين روسيا همبليد أيوه ساكا ساعد يبربو أرتي كغات وهاي وخد بينه ساعد يبر أيوه almost one hour and half أيوه وجدد كلنا واحد هاي إنه كلينتون أنا كل اللي هذا مجلس دونالد ترامب يا تشاينا أصلاً سكون أحسنين بركة عدوك تشاينا وصاحبك بوتين because تشاينا سوبر باورا يو راشيو سوبر باورا اسمه تعالى دولنا ويكلا هايستان من قولي حدود بينهم من نوع شيعي من نوع سوشياليست هذا لقدر ديمقراطية لبضه ضم بركة دبي بسين مال سودوية، ودبي بسين. نما كانوا يروح كلهن شيعي، أيانو النهاي دور شذا حزب قاعد دورني وتشاينا. بركة هذا يروبي ينكي أردن يناتو كل وشوكسينهن. تركيا كم إذا؟ هاي. ونيتو أي كل هذا هاي بسلقيو. هاي. جرماني ونقالها هو هذا يوروبا. فرانسيسكا وسوبر باور شنتا وعطف بيتالي إنجليز وحلا ولي ما عرفتي نمس حافية ترى جرائد آخرية عربي إنجليز سوبر باور هيك بغاية ولا يبي ده كان كله ده بحالة وحالة هاين هيلاري كلينتون بقولي سنيس هي ده بقول كلين هادو أب قولي استو دونالد ترامب كاس سداسيل سداسيل وروح أنا وأكبر وعادي مدو أنا شلون شيء وأنا كويري أم لين ماي ما أورن كرو واحد عيله با قادر الرحمن أو أق معناها وحائمًا دهنا لكن حقائق الجثة واحدة هي كبدر سيد اللورد جاي يدتك عب يصير دونالد عالم لكن أريد مهم كان كويدينا وحواي دونالد ترامب أنت عن دور الشذا ولا قلين أيو أفافسي لكتي أولي هاي ولا جاك شو بن دونا دور الشذا تغير يا شيء وما أقبل دونا نتيجة كستو صوب بحدا ما أقولان دونا قاب كان عضت كلوتري كمبيوترايسيت كم قناع سني وحافعنا الله يقاب كهروق عنتي اللي قلت لنا وقتك هبر ديرادو انت اسمحوها سووا كود ما تاسوح ولي امريكا ودن هرمري ودن ماها مع اسيد انجليزكو كلا ما كدر ما كهري سبق ما ودن لي هي هلو عليا لكشنك اي اما معناها لقى بغي اني دد انت سو مدحرادان اي وحسدوا مريان وحسدوا مريان سقو تاوح وقف فني ما دام وكوعي سياسة يصير نعيبة هي دي نعيب ماذا بكل صع وجدد سواحي أحد ما بهلي سيد ساك أفكاره كهله هي شال إنك لها سومالي وسان دربي بندسيا حاجة يليا دتكلم ما ترحيليا إنك لها عيد والبان ماذا حوينا وهاي من استدقي أردن كان مذو كان عب كان شالها كان سكادالكا ميكست ريس كا سوما كرنس بلاكي واد سكادال كان معنا انديو تشاينا انداير كا كان سوماليكا كان نوع والبر مدحينو بركا ما يسليه ذا هبكي مركي هورا او اهد لي تري
dhaqan ka duwan oo la iman doona hadda oo dadka isugu soo dhaweynayo mise ninkan wixii lagu doortay ayuu sii wadi doonaa ma horto unsurinimadu meesha kama baxayso maraba maraba america unsurinimadu meesha kama baxayso unsurinimadu waxaad arkaysaa ama waxaad arkaysaa america wadamada caalamka waxay ku yiraahdaan dumarka waa in koota la siiyaa sida soomaaliya kala aragtay iyagii baa diiday inay doortaan haweeney way ay hoggaankii sare mareykanka u diiday qof dumar taas u diiday marka nin meesha waxa ku jirta gacan siyaasadeysan oo ah adiguna aniguna saan raba yeel aniguna saan raban yeelaya marka ninkan hadda Trump misleeda adig wax badan uu ka bedeli doonaa dhaqankiisa unsurnimadii meesha ku jiraysa laakiin hadalkiisa maanta maxaa ka dareen hadda kadib maadaama inay noqoto america maxaa la dhahdaa maybe moogin adduunku aakhiri zaman la gaarayo america isku dhufan doonto haddii uu sidii uu ahaa ku wado waxay tegaysaa in america ay kusoo noqoto 60-yadii mass demonstration-ka dadka madowga ah martin luther king iyo waqtigiisa malcolm x iyo black panthers nimanka la yidhahday ku kala clan kuwan kaniisada baasha dhexda dadka madowga nolosha ku gubi jiray in sidaasoo kale america ay ku noqoto wax laga soo gudbay 50 sano 40 sano ama 100 sano in hadii siyaasadi hadalladiisi khilaafsanaa uu ku soo wado laakiin waxay u badan tahay in uu rag la taliyaala laakiin arrinta kale yaab kale wax waa rag la taliyaala waaye aragin oo congress ku jiray uu magacaabi doono wasiiro oo ay la taliyaal iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha wadayaan isagu cunsurnimadii meesha kama maqnaa had iyo jeer cunsurnimadii meesha ku jirta siyaasadda xagga immigration waa la adkeynayaa dhaqaalihii wixii la siin jiray dadka ajaanibka waa la goynayaa maxaa la yidhahdaa nato waa lala xisaabtamayaa interestka mareykanka laakiin baarlamaankii laftirkiisu hadda jamhuuriyiintii ku soo bataala leeyahay labadii aqalba taas xataa laftirkiisu fursad uu wax walba ku sii samayn karo soo uma ogolaanayso haddii la waayo dimuqraadigii oo xadidi lahaa in ay laakiin jamhuuriga naftirkiisa ayaa kala socda nimanka jamhuurigu nimankii lahaa ugu shubi mayna codka soomaaliya xataa bush isaga afayeenkiisa afayeenkiisii bush waa tuu yiri maantay annagu ma codaynin bush labadoodaba umaana codayn u dhahay waxbaa meesha timir lafbaa ku jirta haddaa hadalkaaga bilaabay nimankan republicanka ee leh maxaa la yidhaha umaanan codayn iyagaa musharax ninkan u ogolaaday hadday diidi lahaayeen dhiilaa ninkan waa xajir kaarkayga baaladkeyga tigidkeyga kuma tartami karo dolan ma soo baxeen dolan lacagtiisa iyo xajirnimada iyo taageerada dadka cad iyo hay-adaha sirdoonka oo la shaqaynaya ayuu ku yimid iyo america oo aan rabin qof dumare inay madax ka noqoto intaasaa iskaashad haddii maanta bernie sanders ninka la yidhaahdo ama nin kale oo republicana democrata uu tartami lahaa horey dadka waxay taagnaa war hillary clinton naga daaya oo nin keena ninkaasan dooranaya ninkan markii dayn waayeen dimuqraadigu iyaga naftirkoodu jabka ku dhacay qayb bay isku leeyihiin laakiin bush obama iyo xaaskiisi kaalin weyn bay ka qaateen soomaa obama iyo obama heshiis uu la galay baa jiray hadda ka hor mar waa kii markuu musharaxa koowaad ahaa teramkiisa ugu horeya 4 sano waa kii wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay intaan isaga la ansixin uusan democrat candidate ka noqona musharaxa ee murashaxa ee doorashada madaxweynenimo ee democrat intuusan noqon 2008-kii ballaqaad baa u yeelay aakhiru zaman inuu iyadana garab siin doono wasiirka arrimaha dibadda ka dhigi doono baaladka isaga iyo wax allaali wax taageerayaashiisuna ay cod siin doonaan si ay ugu tartanto xisbiga dimuqraadiga madaxtinimadiisa heshay laakiin adar wax walba horta wax ilaahay qoraa ka weyn ninkani lacag
لعق بحال لعق لي ده باش لعق لي ده وطن كوهاسي وحالي ده ننك بقول ايو كنتون ايو اللي حاد ودك مريكن كمركة دادك تاجرين تا لسوقر ايو كتر ابيه سونا كرد احلي ايالي ده لقالهن اسل كوذ وشرمل مركة نكا نيوك بو كل شيء نيوك بو كسو تشي ده حتنا سيدا او ارق مايو داد بادن كميهلين حتنا والا دور أرتا مركة اوغو رئيس دور الشد وحاكو حران تهي أمريكا سيستم كذا الله دور تاب سيستم عجيبة شعب كنا وحيد دورنايان استيتس كنا وحيد دورنايان هذا واحد أركسي يشيغي سلاب بغل تضباطن يسديد استيد وخلي هذا شنتي بغل يحوغاي صدن يسديد شنتي بغل يصدن يسديد دي معناها أول ربي بويتسكي استيتسكي سكوتكي كاليفورنيا وغو عضد بضانو وحي الله هذا كنتن يصدح الله كنتن يشنبه الله هذا معناها قبل أهام وقبل قوين كو يرير أو صدح صدح عضله هنا واجران لو بقول يتضباطن يسديد الارك ومور دان هاف مور دان هاف سمع سمع ركتد إن كبه دان هاف وين ماشا إنا أغير عاطفت يكون سبارس باكو دستان نين كاني شعب كالي يكوما إيمان والا كياني ماشا ديد أما يال أما ورأيك أنوان قب إنتان أركي شالا إلا دور هاد إنتان ديني وحان أركي وإيمو غطي إن محالي ده هذا حالي تان دورشد سعطة واحد داواني كرتون لغا سيمسونز و لغا سميهي و نين معنا أولي أنو هيلاري كلين تمان دورنيا بسان نين سوسو اك مرايكن سو اكيسي لكن و اك وحيو اك يهي فلو دمين بوتين اللي ورنيا ورد سكتك أنو نين كمان دورنيا هيا ده هسر دونكا دادك عالعاد امال غبانكا دادك اللي ده هدو سياسة دو مرايكا قعان بكرريحان قدال بكرريحان أنا أرجع لبي استياشة والله وذو تني كان وحاس اللوفر ليا مني كان موحكوس عندنا طريق يسيه رأي اللوجا برتي مسنين ريفوم أو لطليال وزير في عن ضد سياسة في عن مبدأ في عن قادنا يضدك اسميه النقي والله قول هدول نقدر نضدك اسميه هاي سياسة السوني هرك شلة هدي لكن وكوس عضو سيد حق جرني مبدأ دباتو هركينا واحد دب يقول الله بنيس أمريكا 1860s. وريه عبد الله حسين ماريا او كميدا وريا شكلسن تي في او اسغو سي ادا ولا سوداي دورشدا مالنتي شلاي الى خلاي انتي دورشدا لا سو غبغبيناي او نتيجاديده لو دواقي برنامجكو عنو فرسمينايا بو عمي انيغو نداران وان ادي لا سوتسيناي انتا برنامج كلمه كو كلماينا ميل كاستو جوقتان وحنا دي كو دافينا سدا ايو نبدغليو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.